maamus leeq oo markii uu horeeyay Facebook lacag ka sameeyay kadib markii ay daawatay muqaalkii uu ku sharxay sida Facebook lacag looga helo kadibna waxa ay ka sameeyay lacag badan si ay ula baxdo bangiga ay imaatay adacays wiilka adacays ayaa si keysa ay ku soo galay asoo biskalad wato maamus leeq markii aragtay way wanaaxdaba waraa shirba qofkii sameeyay beer qulfo inta ku shubay xisaab lumriya walaa hadda ma ku shubay maale dagaag meshii iyo dagsa boolis ku wayn arkeene hoos leeq lacag ma soo xaday ha lacag soo xaday ababume allah u naxristo maxaa duqa turki sigida lacag u mahay uu soo dhisin hadsa ma dharka iskii bedeshay shaqadaad ma ma fahantay gaari kahay abaay abaay waxaan lacag ma shaqaysay mustafa saaxade bal suuq aan fiiriye joji marka kowaad ii sheeg waxa ku sameeyaysaa lacagta hoos loo qaad nafteeda ka hadlo horta wax yar suuq dadku wali muqaalka lacag ma saarin markay saaran kadib leey idinka ii suugeena muqaalka lacag saaran aan idin bilaawnay lacagta way saareen kusoo dhawow aniga ka abdaxalim ahaan marka uu horeys waxaan gadanayaa ferrari modelka ugu dambeeyay qof kasta wax yar ii qabtaane hadduu koob sii jeedo ii soo jeediya xataa lacag waxaa siinayaa jeeg ah meesha sarafka sii lahaa aniga qofna wax igama gelin waxaa ii daran oo keliya caloosheeda inaa caatay waxaa u tegayaa jim kadib lacagta caloosheeda aan ku caatayna marka ay caloosheeda caatoodo waa kasoo baxayaa kadibna waxaa tegayaa qaybta fashionista kadib marka iga hagaajiyaan dhar qataran gashanayaa fashionista noqonayaa kadib dadka suura ila galayaan aniga waxa ugu horeeya aan samayn doono waa inaan furo afarteeda xaas ee hore kadibna aan guursado afar xaas oo cusub oo soomaali ah raxmo ramlo iyo qadro iyo xamdi kadibna afarteena waxaan ku wada cabayn doonaa xeebta liido maxaa yeelay gabdhaha soomaalida masar ma yaqaanaan halaasha xaraantaas ku day inaad sulxusitada ma ku cajabis meeshaana keentay damacaaga ayaa halkaana keenay adiga iyo hooyadaadaba ayaa badaa na soo geliyey maxaa yeelay anaa xalaashi xaraanta kala qaanaa adiga aabe xalaashi xaraanta waa kala taqaanaa sax laakiin hooyo maxaa u kala bari weysay waxaas waa laiga daranya qofna qiyaa ma jiro yaa waaye sug waxyar aan fikiri haa hadda igu soo dhacday markaa bangiga kasoo baxnay waxaa jiray qof gadaasheena taagnaay markaa fiiriyeyna wuxuu ahaa cabdixaliim wiilka cabdixaliim waa uu ku fahmayaa misdhahaynin wuuna weydeenayay ilaa markii dharka iska bedeleyna xataa ee gadaasheenu taagnaay asaga lay ogaa meesha boorsada dhigay asaga lay arkay guriga wuu naga dab imaaday xataa warkeenu uu dhegaysanaya booliiskana wuu wacay kadib asaa u sheegay booliiska wax kasto lacagtiina asaga ayaa qaatay qof kale ma aysan qaadan cabdixaliim wiilka cabdixaliim ah doqonkaas hadda muxuu samayn karaa abdicays wiilka abdicays walaalkiis ahee aaba cabdixaliim anigu igu siran yahay mi yaqaanaba aniga asaga waa ka daranahay cabdixaliim wiilka cabdixaliim aan lahaa dadka aada ii taageeraan sawiro ayaa laligalaa afar xaas ayaa guursanaya sidii aabbahii cabdixaliim waa ka waalayaa markaas laag saar sidoo kale waxaa idinkugu talagalay muuqaalkan oo ah haddii aa u hadli lahayn sida xoolaha oo kale maxaa dhici lahay haddii aa muuqaalkan 10,000 oo laag ah gaarsiisaan jimcaha dambe muuqaal kala noo ballan ah ku soo dhawaada wararka madaxdiisa maanta waxaa la doortay madaxweynaha cusub ee dalka soomaaliya bak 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 bak
hadaw inta isla soo gaarnay qaladaadka waa ku maasan tahay muqaalka like saar 10,000 oo like ala gaarsiyo abdaxaliim wiilka abdaxaliim waxa uu sameeyay karo mana i qiyaami karo mana ahan qofkii dhaca lacagtiida ma u maleenaayo yaa la sheegin been okay sorry ani bo wow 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 asigsig oo qaldee haa waa abdulxaliim cali muqaalka laga masartaba taw ku magaraba ma sha Allah hay muqaalka la sawada laaga markuu inta yahay gadaashii waxa ku yar subscribe laagina ku cali waa kaasa ama daawud waxa smeekta laag horti share ku yar ayaa share gareenaysa asxaabta u dirisa may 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 laag markuu inta ku yaalo share ku xig sax comment ka sii ha wardijiskum ka hadlay ay wax kale subscribe may ma iska daa arjuk aad tassal ala khair لا تخرب الفكرة يلا المهم إذا صرت تبروحك خبريني وانت لا تنسى صلاتك حبيبي أجين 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 نوس أجين بس كم مقصع له العالم الناس ما عندها تاكل ما عندها Where's your son Ahmed? Why don't you bring him to our house? حبيبي تعال عطني حبة تعال حبيبي ويسلم واكو مهسنتين داو شدينا فضلا هداكيشي موقال كان لايك سار سانو اوغانو انت قف ايداني نيسو الموقالة دنو عانو كلا تاسينا وحا اينو هرسيدي سا ان اسي ودنا موقالة دنو عانو كلا فضلا هدي اي تايمر كي كوغو هريس اداو نيسي جنال كابد حليم علي فضلا سبسكراب سار سي اولا سعوتيد وحيا واقودن بي اصو لقدونو في امان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته